waxa horta nin iga yar weligii ma guursan. Maxaa la yiraahdaa, mid iga yar, mid la-eg iyo mid iga weyn bu waan guursaday. Marka horta guurku waa iska calaf, laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday maadaama iga badbadiyeen. Way yiraahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasharka dhaylada bay sida ay dhahaan. Maarata horta haddaan calaf iga helin waxaan jeclaa hadda mid aad iga yaro weliba wiilkayga ka sii yar inuu guursado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khayrta sharafta meel kastoo joogtaan soo dhawaada u waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta aada ula socotaan muuqaaladayada. Wax yar bal aynu ka nasanno dagaalaha iyo inta badan waxyaabaha ku saabsan isqabqabsiga baraha bulshada, waayo inta badan dadka marka aynu aragno waxay aada u jecel yihiin haddii soomaalida laga hadlo. Markii laga hadlayo dadka isheysta iyo waxyaabaha isku haystaan, waxa kalifay, waxyaabaasi doonaya inta badan in xoogga la saaro, balse caaba taasi ka hadli mayno. Waxaynu ka nasan doonaa oona ka hadli doonaa fanaanada Fartuun Birim, balse intayna u gudagelin ka hadalka Fartuun Birimo iyo waxyaabaha cajiibka leh ee ay ka hadashay. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay jarnalka, subscribe saaro oo rukumo si markasta muuqaalada kuu soo gaaraan. Siina share gare ama like saar si dadka kale ay u gaaraan. Haddii intaasi aan uga soo laabanno fanaanada Fartuun Birim, nin kasta oo Soomaaliyeed inta badan weliba dhalintu aad bay u taqaanaa, oo maanta qof in la faahfaahiyo ka weyn weeye. Markaynu saaleynahay Fartuun, xilli hore ayay mataqaanaa fanku ayay ku soo biirtay, oo xilli dhow ma ahayn heese kala duwan bay mataqaanaa qaaday, oo qaarkood saameyn aad u weyn ku yeeshay maxmuha bulshada Soomaaliyeed. Hadda kama hadlayna inta badan heesihii saameynta yeeshay, balse waxaynu ka hadlaynaa nolosheeda khaaska. Markaynu nolosheeda khaaska aynu ku hadlayno, ma ahan wax mataqaanaa iyadu aan ku ataagin ama aan dib u geysanayno, ee waxaa weeye iyada wareysi laga qaaday qodobo kamid ah oo ay ka hadashay, yaan dooneynaa inaan dul istaagno. Fartuun Birimo dhowr nin yaa mataqaanaa soo guursaday oo ay soo kala tageen. Waxaa u dambeeyey oo weliba dadka inta badan aadna u yaqaaniin jacayl aada u weyna mataqaanaa ka dhexeeyey, dadkuna heesa badan isla qaadeen, waxa uu ahaa wiilkii raacay Faisal Khanaad. Jacayl aada u weyn mataqaanaa ka dhexeeyey, balse waxa ay afkeedu ka caddaysay kala taga iyada iyo Faisal in uu ahaa kana timid hees amaba hees loo dhiibay. Qisadeeduna ay lahayd gabar ay sheegtay, ka sheekaysay qisada iyada ahayd, weliba qisa muruga leh ayay mataqaanaa ka sheekaysay, balse loo maleeyey, ninkeedu u maleeyey in ay ku wada isaga. Markii dadkii baraha bulshada ee heesaasi ay ka falceliyeen, qisada ay ka warantay ayaa mataqaanaa waxa ay oranaysay sida tan. Waxa ay tiri gabar joogta Canada ayaa ila soo xiriirtay. Gabadhu waxa ay haysatay 9 caruur ah oo inta badan weliba kala aaba ah. Kadib inan bay sheekaysteen. Markay sheekaysteen, waxay ku heshiiyeen guur. Wuxuu ka doontay aabaheed, weliba sida wuxuu u doontay gabar yar. Duqaa weydiiyey, wuxuu yiri, warseebaad rabtaa gabar yar ahaan baad iga soo doonaysaa, anigana miyaad ogin gabadheed inay 9 cunug ay haysato ay tahay gabar weyn oo mataqaanaa miyaad iga soo doon. Calaa kulli xal, ninkii marka waxa uu ku qancay, odaygii inuu yiri, aniga ayaa ku qanacsan in aan sidii gabar yar usoo doonto ee gabadhu waxay ku baxaysaa ku baxda ee gabadhu sidii baana gabadhi mataqaanaa lagu sii. Balse ninkani gabadhi waxa uu la maganaa dabin kaasi oo ah in ninkani cudur uu hel uu la ahaa cudurka HIV AIDS-ka. Markii ay guri galeen kadibna ay gabadhu dibka ogaatay ninkani in xanuunkaasi uu la nool yahay, daabaan uu qaato. Balse markii dhakhaatiirteeda ay la xiriirtay, ay u sheegeen in iyadu weli mataqaanaa uusan waxba uusan gaarin, in xanuunkina mataqaanaa uusan u gudbinin. Kulley waa uun tala saarasho Allah, ilaahay maka badbaadin. Heestanna ay ku qutuntay arintaas iyada ah marka, laakiin ay sheegtay in sabab ay u noqotay heesaasi in gurigeedii u ku burburo. Waxaa kale oo ay sheegtay in hadda ay tahay musharax oo talow maxay u sharaxantay.
waxa ay tiri haddu ka bilaabat waxaan u sharaxanahay wiil yar weliba ka yar inankay inankay iyada ay dhashay da'diisa waxa ay ku qiyaastay in uu jiro 27 sano balse inanka ay doonaysa uu yahay 25-26 wax ka yar wiilkiisa taasi oo weliba ay sabab uga dhigtay in dadku inta badani ay i weydiiyaan batay uguna mashquulaan dhahaanna fartuun birimo markasta waxay guursataa wiilal yaryar taasi baana doonayaa in aan meesha aan ka saaro oo hadda aan guursado weli waxaan rabaa inaan guursado wiil yar oo wiilkayga ka yar iyo ninkii aan ku nasan lahaa oo la joodo nin weyn oo hanti leh oo mataqanaa imika dambana aan dib aan ka guursado markii ninkan aan kala tagna kadib waa cajiib waxyaabaha la yaab kale ee fartuunka hadasha ayuu ahaa bal aan idinku duba fartuun oo arrimahaasi ka hadlaysa. Okay, waxaa la yiri fuli xantiisa ma mogaa layiri waan maqalay dhowr jir iyuu de maaragtay laygu xamanayo mar walba yirahdaan wiilashirkay guursata horta aniga waxaa horta niniga yar weligii ma guursan maxaa la yirahdaa mid iga yar mid ila-eg iyo mid iga weynba waan guursaday marka horta guurku waa iska calaf laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday maadaama iga badbadiyeen oo yirahdaan mar walba wiil yar bay guursataa wiilasharka dhayladabay sida ay dhahaan maarata horta haddaan calaf iga helin waxaaban jecla hadda mid aad iga yaro weliba wiilkayga ka siyar inuu guursado saan ku dhahay fartuunay waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah ha xataa inuu ka weyn yahay xataa marab inuu ka yar yahay waan rabaa sababta nafta bay ii keenantay si ay igu hayeen wiilasharkaabay jeceshahay dhaylada bay gataa de walaa nabiibyada bay iga badiyeen ma fahanta marka waa inaan mar horta waa inaan ka dhabeeya haddaan doono in yaraan iskala jooge marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg si dadka ragga aan u kala saarno oo in badan oo ka mid a aan dheeraano liiskiidigu kuma jirtaan aniga horta wiilkayga 16 sano aan ku dhalay waana 27 jir isku dhufsa marka waa gartay marka 27 ninka ka weyn arjigooda lama qabanayo wey 25 26 wixii la sheegayhaddu u bato waa inuu war hadduu cirka galo waa inuu 30 ka rag u dhaafin ma garatay waa halkaas waxa weye waxaan ugu daleeya dadka ood wiilasharka dusha iga saarayo waa lalin yaabaa hadda iga agraadsi wiil yar fartuun brimo waa maqlaysaan arji ayay dirtay haddii aad ka weyn tahay 27 waxa weye warkaagu ma soconayo tacanka waa ku dhacday hayse soo lugoy waa gartay fartuunay waxaan kaloo rabi inaan ku weydiiyo haddii aanu eegno waxyaalaha kaloo aan jeclayn waxa kaa weydiiyo waxaa jirtay show nairobi hadda kahor aragtay inaa ku qabsatay oo amni darro loo qabo.